xubnaha golaha wasiirada iyo maamulka degmada Garowe, wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan, culimada, samafalayaasha iyo kooxda isxilqaamayaasha ah ee runtii gargaarkii ugu horreeyay ee Puntland ka tegay ee geeyey dhammaantiinba waa salaamintina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqda waxa weeye waa waajib dowlad iyo shacabba saaran qeyb naga mid ah haddii masiibo ku dhacdo in loo gurmado. Waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryeenaa dadkaa dhibaatadu dhacday iyo dadka kaleeta ee beledweyne ahayna dhibaatooyin gaar inuu ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar, in lala gaaro dadkaa walaalaha ah. Waxaan ilaahay mahadiisa inay u kaceen dhallinyaradii, culummadii iyo waxgaradkii iyo dhammaan, iyo dowladdii oo isku dubaridaysay qeybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysay bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena waa ay dhiman yihiin. Garowe ugu horreysay gaalgacayaa laga baxay, maanta halka boosaasay xooggooda ka yimaadeen. Magaalooyin kaleetana sida aan warku ku hayo oo isxilqaamayaashu hawlka wadaan, waxaan rajaynaynaa haddii ilaah idmiyo inay dhowaan soo gaari doonaan. Intaasba waxay muujinaysaa inuu qof walba waajibkii saarnaa uu gutay. Si gaar aan uga mahadcelinayaa culummada oo runtii lafdhabar u ahaa mar walba oo masiibo ama Puntland ku dhacdo meel kale ku dhacdo siday gacan uga geysan lahaayeen. Xubnaha ugu firfircoon culummada marka laga soo tagana waa dhallinyarada runtii isxilqaamayaasha, iyagana dowr aan lasoo koobi karin ee qaatay. Weliba waxaan u mahadcelinayaa guddigii ugu horreeyay ee dhallinyaradu iska direen ee gaaray magaalada Beledweyne, oo runtii uu xabiib iyo gabdhihii la socday, wiilashii la socday oo dhanba ay halkaas muddadii ay joogeen ay si degdega u noqdeen dadkii ugu horreeyay oo ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay si nabad ku tagto. Waxaan rajaynayaa wafdiga dowladda iyo ka socda culummada iyo inay ka daba tegi doonaan habkii wanaagsanaa ee tii hore loo qeybiyey, iyadana inay loo qeybin doono. Waa muujinaynaa kaalinta nagu aadan. Dad badan baa usoo gurmaday oo Soomaali iyo dalalba isugu jira. Kulligood waxaan u rajaynaynaa inay cawad khayr qaba ay dadkaas u noqdaan, maadaama aan ognahay magaalada Beledweyne oo dhan inay biyaha ay wada simaan oo wax walbo hantiya oo la haysta, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi, intaba ay halkaa ku baaba'een. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qeyb ka mid ah cawad celinta. Waana rajaynayaa iyada oo maamulka Xafladda Shabeelle, dowladda dhexe iyo dhammaan cid kasta oo jecel wanaagga in Beledweyne gurmadku uusan noqon cunto keliya, aafadan soo noqnoqonaysa in xal waara loo helo oo runtii si dhab ah dhibaatada intay meesha ka imaanayso loo xiro. Waa webi mar walba, marna waa u yaraadaa, marna waa uu soo bataa, laakiin sida dabiiciga ah way adag tahay webiyada adduunka oo dhan fatahaadda noocaan. Webiyadu markay karkooda gaaraan waxaa loo helaa xal iyo meelo ay biyaha ay u leexdaan. Marka waan rajaynayaa iyadana inay taas oo kaleeto ay mar dambe nagu dhicin, inkastoo tabarta ay yartahay, laakiin haddii laysugu tago waan la maarayn karaa sida aan rajaynayo. Haddii ilaahay aada baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qeyb gashay iyo inta kasoo shaqaysay. Waxaan inoo rajaynayaa haddii ilaahaydmo intaas inay noqoto tusaale fiican oo dadkeenna mar walba lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan samafalka iyo isku gargaar falka. Haddii ilaahaydmo waad mahadsantihiin.